بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. أنا قدوم كل بعض أقل بارلمان كان فدرال الصومالية حبناها أن لبعض أقل اشترف كل بلم قلت يا دور الشرع مدعوينا مشترحين تم مدعوينا ما تصرفت أن وكلاء بيش عالم كان شغالة بارلمان كان أن عيد المدى صحاب فدى لما نوحاني كسلامي سلام سلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن وقرين وعن شاء الله أنا جم مقعي وحلي ده عبد الرحمن مع أحمد وحنا أخوين صوماليات إن إلا كن سجال بقول زيتين اللي وحن كل شقيني وحبر شد ذلك يعني كل شقيني إن وضن وحن كأساس إني سكول له هوس سرع شام عضا يعني كسر عن كسر مني لما أنت ذو شقيني لا يفيد جيسا ضد بدن أو بقول لكم هو صوماليات إن إلهي وكيف عيدي إن وحن كلو كم دها مدد هوگامیاش بولشار رهت که سومالیه که راهان هوگامیاش بولشار رهت که کافرت برتام سومالی آنکه سون وی ملح، این و هم وای حوقال و هن های شخصی نقویه نه او وطن کم این صدام خیسنه این مشکل دو کشته این تبلا نولا کدح چری بولشده حالات کسته ول سومر نحوقال وع این دروفها بولشده سومالی هستند سیف عنقور هی این مدن المروين حبناها الله بعد عقل اشترفت بلن إن ذلك الصومالي وحولها يدشي من دقت هذا استراتيجية أو الأهمية في بلن أو دقالة هي السياسات إن ذلك الصومالي نود هذا في الفرعون إن أبوينكم من يستي في الفرعون جيسيني وهالعبور أتكيسي إسكودي شوكتا إن يكون ماريان نلوش هذا اللي كستوا عليك بل سي إلى هاي مقدرين هذا كهر إن ذلك الصومالي كران كودي dad nimo iyo dowlad nimo inay ka faa'iideystaan in maxay yeelay waxa dalkeena fagaadii dibaatooyin dhanka hoggaaminta ah in hadii aan la helin hoggaamin toosan oo sharci u hagayo kana sareeyo dowlad wareerka adduunka naga reebay uu sii socon doona dadkii Soomaaliyeed waxay u qaybsameen kuwa dibadda u baxay kuwa gudaha ayna ku barakacay kuwa wajahaya faqri daran gaajo caafimaad darro وحبر السيران هي شغلان هي قيب لنون عبسي هي ولول لنك أمانك سيتشوكتا حد بس عاش واحد تاي حالد عن كاسا انت ايام كسي شريك را تاكتي هي تلدي ميانا قد ما تمسد عد كلاباتيرا ان هوغان وريركا هي سيدي اسكا دوريقا ها يدلك ان لو حكومة سندي لصودا فو حكادا شعقا بدو واوين او خطركوا دولود نمدا هي ضدك الصوماليات با aqbalaha soo xagga weyn in isqabsi joogta oo u dhaxay labada heer ee dawladda ilaa 12 kii sano oo dadka Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliya qaatay federaalka waxa ka dhaxay labada heer ee dawladda ee sijiid arintaasna waxay ka dhalatay hoggaan xumo ay ka dhacay sabwa ee qabiyo tirilaan dastuurka waxa uu 12 sano ka badan dastuurkeena waa qabiyo inta dastuur qabiyadayna dawladduna waa qabiyo ee waxaa laga cabsaday ama laga gaabsay in la dhiso maxkamadii kala saari lahayd heerarka labada heer ee dawladda ee maxkamad dastuuriga ah ee waxa baasan cadaalad darrada hay'adii garsoorkana waa dhameystir way waana la siyaasadeeyay ee adeegyadii bulshada meesha waa ka baxeen waxbarasho caafimaad koronto waxaa jirta in ka badan 3 milyan oo ilmo Soomaaliyeed oo aan maanta waxbarashaysan ilmaha Soomaaliyeed 93% ayaa iskuulka tagaa inta da'da iskuulka gaartay ee amnixumo ciidamadu waxay ku bilaabeen siyaasadda waddanka waxaa jira ciidamo aad u fara badan oo booliis leh military leh nabad sugid leh iyo kuwa ajnabi ah laakiin qof kasta oo dhagan leh meel buu cabsi ku jiraa waxaa lumay hoggaamintii ciidamada ee dalkaba musuq waa baahi in hay'adaha accountability-ga ee sida baarlamaanka iyo hanta dhowr waxa la mid ah waxay iska noqdeen kuwa oo magac u yeela oo aan waajibaadkii laga rabay aan qabsan karin hoggaanka jira waddanka ugeysa in hay'adaha dawladda shaqadooda isla xagashay baarlamaankii hay'addii fulinta iyo garsoorkii way saddex galeen in ilaha dhaqaalaha waddanka waa la dayacay beero xoolo bad deegaan iyo dad intaba dayac weyn ayaa soo wajahay kaabayaashii dhaqaalaha waa burbursan yihiin waddooyinkii garoomadii dekedihii kanaaladii warihii wixii la mid ah wax in lagu soo saaro shaqalaan iyo faqri iyo gaajo ayay wajahayaan dad badan oo soomaaliyeed gaar ahaan dadka dhalinyarada ah oo waxbartay haddaba si aan u helo xal
si aan u helo xal dhibaatooyinkaas ay wataan dadkeenna. Waxaan u baahanahay inaan dib isku abaabulo si aan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uga hor wareejino dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Xalka ugu muhiimsan ee dalkeenna aan ka saari karaa dowlad wareerka waxay ugu horreeyaan doorashada hoggaamin toosan oo karti leh. Waxaa la yidhahdaa fish rots from the head. Mar haddii hoggaanka waddanka ugu sarreeya ama dadkii waddanka hagi lahaa taladoodu ay isku dhex yaacdo, waddanka intiiska lama saxmi karto. Marka la helo hoggaamin hufan, aragti qaran leh, xogogaal ah, baahiyaha dalkeenna uu qabo dowlad wanaagsan ayaa dalkeenna noqon karaya dal xasilan, deggan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, nabdoon, khayraadkiisa laga faa'iideysan karo, nabad iyo deris wanaag kula noolaan kara waddamada deris kale ah, waxna la qaybsan kara adduunyada inteeda kale. Mudanyaal mar weyn, sanataradii xildhibaan sharafta leh, haddii aad ii doorataan qabashada hoggaanka dalka, waxaan la imaan doonaa dhaqan hoggaamineed ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn si aan hurgelinno mabaadi'deenna isbeddelka, our principles for change, oo halkan ku sheegi doono si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan wax ka qaban doonaa ugu horreeya horumarintan nabadda iyo amniga. Waxaad ogtihiin waddankeenna dhibaatooyin fara badan ayaa la soo dirsay. Waxaad ogtihiin qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu qabaa cabsi. Waxaan si buuxda u tababari doonaa, u qalabayn doonaa ciidamada qalabka sida. Waxaan heshiis ugu baaqi doonaa Al-Shabaab. Heshiis, qur-aanku wuxuu yidhi wasulxu khayrun. Heshiis ayaan u baaqi doonaa. Waxaan hirgelin doonaa cadaalad, waddanka hirgeli doonaa. Waxaa la dagaalama musuqmaasuqa. Dhammaan waxaasi waa baakeji isku xiran oo ammaanka qayb ka noqonaya. Inta cadaalad dar jirto, ammaankuna ammaan sax ma la helayo. Intay jirto musuqmaasuq, iyana waa la mid. Waxaan xoojin doonaa hoggaaminta hay-adaha amniga, ayaan tayin doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan ka shaqaysiin doonaa ama aan meel marin doonaa heshiisyo ay kuwa shaqaynayaan labada heer ee dowladda si laysaa kaashado sugidda amniga. Labo, dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Habaytirka dastuurka muddo kooban baan samayn doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan dardargelin doonaa dhisitaanka hay-adaha dastuuriga dastuur ku qoran qabyo qoraalka dastuurka. Waxaan isticmaali doonaa aqoonta aqoonyahanka Soomaaliyeed. Waxaan xoojin doonaa ka wada qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka haddii la yiraahdo. Waxaan dardargelin doonaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinta Somaliland waa arrin masiiri ah, waxay noo leedahay ahmiyad aad u weyn, waxayna mudan tahay in la wajo si dhaba. Wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waxaan aaminsanahay inaan weligeedba si dhaba aan loo gelin. Haddii rabbi qadaro, waxaan samayn doonaa ajendayaal cadcad oo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ajendayaal baan u samayn doonaa. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa kaalin mugle ka qaadan doona xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoonyahanka ka soo jeeda Soomaaliland. Waxaan dhisi doonaa guddiyo u xilsaaran wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo tixgelinaya aragtida aqoonyahanka iyo dhargarka Soomaaliyeed. Inta wadahadaladu socdaan, arrinta Soomaaliland waxaan u dhaqmi doonaa si walaaltinimo leh oo horseedi karta dhisidda kalsoonida labada dhinac dhexdooda ah, mana siyaasayn doono arrimaha isaga xiran labada dhinac. Principalka saddexaad ama mabda' saddexaad afraad waa dib u habaynta cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka. Waxaad ogtihiin cadaaladda maanta waxaa loo doontaa shababkaa loo doontaa maanta cadaaladda duurkaa loo aadaa. Waxaan ka bilaabi doonaa dhisidda cadaaladda station boliskan ka bilaabi doonaa ilaa maxkamadda. Waxaan madax banayn doonaa hay-adaha garsoorka, madax banaan sii doonaa. Waxaan ka saari doonaa siyaasadda. Waxaan abuuri doonaa waxaan xoojin doonaa tayada xirfadaha booliska iyo deynbaarista. Shan, horumarinta waxbarasho tayo leh. Waad ogtihiin waxbarashadu waa furaha nolosha. Marka dadku helaan waxbarasho baahsan ayay noloshooda qaabayn karaan. Waxaan gaarsiin doonaa waxbarashada Mintulo ilaa Degmo ilaa Caasiyood baan gaarsiin doonaa. Waxaan dhisi doonaa iskuullo fara badan si dadka Soomaaliyeed ay wax u bartaan. Waxaan dayactiri doonaa kaabayaasha adeegyada bulshada. Waxaad ogtihiin adeeg caafimaad waddan kama jiro. Waxaan dayactiri doonaa cisbitaalada MCH-da, waana ku baahin doonaa dalka oo dhan si dadka Soomaaliya u helaan basic health care ama primary health care.
waxaan diyaarin doonaa hanaan doorasho ku haboon oo qofi cada. Waad ogtihiin doorashooyinka lasoo maray dadku waa ku dhibtoodeen, dalkuna waa ku dhibtooday, dhibaato badan baa kala soo daristay. Waxaan samayn doonaa biidnillaahi alkariim doorasho tan xigta inay noqoto doorasho qofi cada. Waxaan iska shaqayn doonaa inaan soo saarno madaxweyne inta aan dhammaanin annaga teeramkayu. Waan soo saarnay president elect oo dhinac taagan oo maamulka iyo dowladnimo tartiib ula wareega. Waxaan dhisi doonaa waxa loo yaqaano dhaqaalaha, waxa la yaqaano economy for all, inclusive economic growth. Waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed inay dhaqaalahooda u wada karo oo aan dad keliya aan dhaqaalaha aanu gaarin. Waxaan xoojin doonaa shaqo abuurka, waxaan xoojin doonaa private sectorkan xoojin doonaa, waxaan xoojin doonaa xirfadaha iyo tiknoolojiyada sabab iyo dadku inay dhaqaale abuuraan. Hagaajinta dowlad wanaag iyo dimuqraadiyadda, horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashi caalamiga siyaasadda arrimaha dibadda. Mabda' noogu horreeya wuxuu yahay dariskeenna kowno ah, our neighbors conference dariskeen ayaa kowno ah. Waxaan u baahnaa dariskeena inaan la ganacsanno, inaan xoojino transport chain mobility, ganacsiga ka gudbaya xuduudaha inaan korino. Dadka waa ganacsato, waxaan u baahnaa inaan helo siyaasad degan oo aan daris kula macaamilo si dadkeena ula ganacsadaan waddama dariska ah, dariskana la ah. Waxaan kor u qaadi doonaa ilaalin doonaa xoriyadda warbaahinta, xoriyadda qowlka iyo xuquuqda lisaanka. Xadgudubyadaasoo dhan waa kor dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mudan yaalay mar weyn, afartan sano ku dhawaad oon ka soo shaqaynayay arrimaha horumarinta bulshada iyo qareemada dowladnimada iyo maamul wanaagga, waxaan xaqiiqsaday in hoggaaminta toosani ay ugu horreyso waxyaabaha keeni kara isbeddel togan oo suuragelin kara dib u dhiska dalka iyo ka bixitaanka dowlad wareerka muddo dheerna haystay. Mudanayaal, haddii xilka culus ee hoggaaminta dalka aad igu aamintaan, waxaan la imaan doonaa isbeddel dhab ah oo ogaal ku dhisan, lehna ujeedooyin cadcad iyo filasho mangala, kuna dhisan aragti iyo tala wadaag insha allah. Walaalayaal, waxaan hirgelin doonaa hanaan dowladeed la aamini karo, leh karti iyo hufnaan, isla markaana ka hortegi kara kana dhowrsan kara hantiboobka, fikir kooxaysi ku dhisan iyo adeegid dana shisheeye. Waxaan xoojin doonaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan kor u qaadi doonaa haybadda iyo adeega xildhibaanada qaranka. Waxaan dabooli doonaa baahiyaha nololeed si joogta ah xildhibaanada qaranku ay ula xisaabtamaan dowladda qeybaheeda kale. La xisaabtanka ugu xooggan waxaa lagu samayn doonaa madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxaa jira waxa la yidhaha leadership by example. Waxaan aaminsanahay in xisaabintu ay ka bilaabato madaxa dalka ugu sarreysa, xaafiisa dalka ugu sarreeya, ayaan aaminsanahay. Waxaan ogolaan doonaa in aniga iyo aan tusaale u noqdo la xisaabtanka. Waxaan aaminsanahay xadiiskii ahaa kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyatii, inay waajib tahay qofka mas-uulka in la xisaabiyo. Waxaa la yidhaha gacmo daahira baa wax daahiriya. Markii qofka mas-uulka ogolaada xisaabtanka ayuu isaguna wax xisaabin karaa. Ugu dambayntii, mudanayaal, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan codkiina qaaliga ay siisaan iyo ogolaataan inaan u adeego dalka iyo dadka si daacadnimo, ikhlaas iyo ammaano ku dhisan. Waxaan soo dhisnay hay-ado fara badan oo ummadda anfacay oo ay wax ka barteen walaalkan ordaya. Waxaan ku soo dhisnay tala wadaag, waxaan ku soo dhisnay wadatashi, waxaan ku soo dhisnay ikhlaas iyo ammaano. Waxaan rajaynayaa tan guud ee dalkana sidaasoo kalena ugu dhisi doono. Aad baan idinka mahadcelinayaa siday sharafta dhegeysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Haatanna waxaan soo dhaweynaynaa musharax.